badan boo aan ogaan waxaa laga qaaday baaritaan tiradeedu dhan tahay 27 jeer. Okay, ka soo qaad haddii ilmihii one time, two time, three time, four time, haddii ilmahani oo been waxdaladiisi uu kala duwan yahay waxay ahayd in la stop gareeyo la joojiyo soomaahan daawada, because tusaale kale qofku marka uu maxkamadda uu joogo laba mar keliya haddii hadalkiisu isdaba dhaafto amase ay isdaba marto qofkaasi maxkamadda waa laga joojiyaa oo yacni lama dhegeysto. Laakiin canugan waa ku adkaysatay dowladdu in ay dhegeysato oo warkiisa ay maqasho. Nahaanti aniga qaladka waxaan saaraya dadkii markaas maxkamadda ka shaqaynayay. Bal adiga ra'yigaaga commentiga ayadigu la wadaagi doontaan qisadaan aragno, awlaadda qaarna ilaahayna masiyo. Aamiin dee daawade. Hanoo bilaabato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeyda, wana walaashiin hodane. Jalkadiga daawanaysad waa jalkeeni hodan online. Haddaad nuga cusub tahay daawada soo dhowga amfura subscribe nugu dhiiri geli. Videogaanan like saa like fara badan. Iska saar free mahano. Saara like siin share garay family asxaabtaada la wadaagsay uga mid noqdaan hodan family. Waana ku mahadsantihiin dhiiri gelinteena maalmahan subscribeteena waa istaagtay. Soo waxaa rajeynaa insha allah inaad subscribe saartaan amase aad share garaysaan amase like aad iska saartaan. Xalaagum ku fadhido waana mahadsantihiin. Waa ogahay waa idiin jiray laba maalmood laakiin igu qaata maasha allah duweyna dad gob ah ayaa degan oo aaday gabdhuhu ii soo dhaweeyeen. Aadna waa idinkaga mahadcelinayaa. Hanoo bilaabato, maanta waxaan joognaa America awlandarinti orta moogtahay channelkayga reer America iska leh xani igu soo gaartay misdhahbe. Okay, hanoo bilaabato. Nahaanta qisadaani waxay dhacday 6 August 2007 yani 6 August 2007 ayay qisadaani dhacday. Qisadan waxay ka dhacday dalkaas Mareykanka gobolka Florida magaalo la yiraahdo Esto. Tolo qof magaaladaas degan ma jira oo i daawado haddii ay haa tahay halkaas iska soo muuji hoos insha allah. Magaaladaas Esto sida la sheegayo markii ay qisadani dhacaysay 2007 waxaa deganaa 400 oo qof ayaa degan, yacni tuulo yar waaye aa la dhihi kara, inkastoo aad dhihi karta hadda inay weynaatay. Almuhim, qisadani waxay ku socotaa hooyo iyo laba caruur ay dhashay. Hooyada waxaa la yidhahdaa magaceeda Amanda Lewis. Amanda Lewis markaas ay qisadu dhacayso waxay jirtay 27 jir ayay ahayd. Waxay dhashay laba caruur, caruurteeda aan idin baro. Canuga koowaad waxaa la yidhahdaa AJ, waa 6 jir. Gabadha yarna waxaa la yidhahdaa Andriana waxay jirtaa 7 jir. Labada caruur ah laba rag oo kala duwan ayay u dhashay, yacni anigu babyda gabadha yar ee koowaad ee Adriana waxay u dhashay nin kale, tan kalena wiilka AJ-na nin kale u dhashay, yani waa isku hooyo waa kala aabo. Markii qisadani dhacaysay exactly-na Amanda waxay ahayd single mother, yani ma ahayn naag la qabo oo masixaas markaa nin u joogo ma aysan ahayn, waxay single mother labadeeda caruur ah korsanaysa. Okay, kadib labadan caruur ah haddii aan wax yar oo macluumaad idinka siiyo, gabadha yari waxay ahayd caruurta fahamkoogu adag yahay, yacni xanuunada jira mid ka mid a leh waayaa lahay, so fahamkeeda ayaa yara. Laakiin sidoo kale xanuug yaro iska qosol badan iska noomale ah, laakiin shayga inay fahanto waqtiga ku qaadan jirtay. Opposite canuga yare AJ-na wuxuu ahaa sa la sheegayo clever, yacni canug wuxuu ahaa aad perfect active ah. Okay, kadib Amanda waxay ka shaqeynaysay caringka waad garanaysaa meesha dadka waayeelada lagu caawiyo ayay ahayd, halkaasay ka shaqeyn jirtay. Maalin maalmaha ka mid ah weliba exactly 6 August 2007 ayaa waxay ku go'aamisay inay ilmaheeda iskuulka shoppingka ay usoo samayso. Arona waxay ka dhigantay iskuulka shoppinga, yacni iskuulka amay books iyo waxyaabahaas materialka ay u baahnayeen awlaadu ayay usoo gadaysay ahayd. Soo caruurtii ayay sii diyaarisay, dadaa meesha soo socda markaa raali noqdo. Caruurtii ayay diyaarisay, kadib markaasay ku tiri okay soo baxa salootada fadhiista intaan isdiyaarinayo. Markaasay caruurta waxay ku yidhahdeen maya hooyo, waxaa rabnaa inaad dabaasha noo fasaxdid. Guriga qaybta dambe gaardanka waxaa yaalo sibaaxad weyn. Basa lagu furay oo biyo lagu shubay ayaa yacni ilmayaasha loo dhigay guryaha lahayn swimming poolka,
plaster على الصو قذا بق وين ولا عفوفاي وكده بيا لبشوبة بيا هس يا مشو عن عروت الجاردن كو أولي جري أهد مركو حكوي ده إن هاي إن الجلار من الطباشة مركو هسيبو تري مايا هذا إذن دياري يعني درا إذن قليه مركو وابحنا أنت إسكجوجا مركو جدًا بعضن لوجو الطباشة بيا هالبشوبتي وعروت مجاري جرن أو يعني ويكدر تعروته مرك حتى عروت كده دبالنا السلاير أي أصقتي سلان كاس إلا أي كران عروته مج دحجل كران بيها دباشة point جو كوبا تواي ده وده يعني هإلاب قبص point جاس okay إلمه وحكودا السلان كي كقرصة مركز كتير okay مالها إسكار أرض لكن بيهاس ما بجل كران يتر يعني ما بكشكينه ومسلهينين بيها المجل كران because سلان كي كقرية كده جودها أي كجرتي say hooyo du sheegaysa masaba ay tilmaamayso ku dhawaad 10 daqiiqo kadib wiilkeeda yar ee age ayaa way imaaday xukun hooyo walaashay andriana waxay ku jirtaa biyihi dabaasha ayay ku dhex jirtaa markaas aan ku dhibay tiri yani say ayadu hadalka u dhigtay way markay maxkamada joogtay waxa isiibay tiri yani cida oo room kan waxa tahay ilmay heestan ilmahaas oo inoo markaas ka dulqaata saxaabey okay waxay tiri maadaama biyahan oo bacda lagu shubay oo yani dabaasha ilmaha loo ay ku dabaashaan maadaama ilmuhu ay sangareeni salaanka la antis anigu salaanta salaanki aan ka qari salaanka baasha way jarin jarada la meel meel hada dheer lagu koray waxa u taqaan salaan oo qana comment ku soo sheeg maadaama aan ka qari tiri shaki kalama bi igelin tiri okay wiil anigu waa orday daqiiqada kadib bay tiri 3 daqiiqo kadib markuu anigu iga maqan yahay ayaa waxaan dareemay bay tiri yaani hooyo waa wax bay dareemaysa waxa salaatada gees ayaan ka fiiriyay bay tiri ilmay waxaan arkay bay tiri wiilkayga yara oo leh gacanteeda qabso dhahay dabcan way soo oroday isla markiiba biyihii meeshii kala soo dhaxsaartay aanugta yar wajigeedu wuxuu noqday sida la sheegay blue ayuu isku bedelay isla markiiba 911 key wada ayadoo qeylinaysa sida la sheegayo 911 key ambulance key police key markiiba imaade sida la sheegay hooyadu markaas yani way khalkhalsaneed yani hooyo walba sorry hooyo walba booskeeda taago waxay sameyn lahayd way khalkhalsaneed waxa kale oo waliba asxaabey xuseen mudan in ay hooyadu ay mantagtay markay yani ilmaheedii aragtay oo la push up gareynayo oo inta yani saal lahaysay biyi u soo tufto oo la caawinaa way mantagtay way ooyday dhulka isku garaacaysay almeem ilmihi walaal orday hospitalka ugu horeeyay ayaa la geeyay and then 3 saacadood markii hospitalka ku jirtay carabti yareed halkaas ayay ku nafuuday yani ajashayday soo gashay kadib dib dabcan police kuwa imaanayaan ilmahan waxa loo qoray waraaqada oo duugta waraaqada duugta marka normal police ku hay u arkeen leh inay waxaan tahay wax accident u dhacay waraaqadii oo dhimashada oo lagu maqan yahay ayaaba canugii yara waxa soo waday awoogii canuga AJ oo lix jirka ahaayo gabadh yareed ayaa oo Andriana waxa dhimatay AJ canuga yar labada yar laba caruur haysta gabadha weyn wiilka yar wiilki yara marka ta dhimatayna waa gabadha yar Andriana AJ waa wiilka yar lix jirka ahaa wiilka yar lix jirka ahaa awoogii ayaa asaga oo gacanta ka haya wuxuu keenay booliska wiilka yar wuxuu yiri oo ay walaashay waxa dishay hooyaday because hooyaday intay qaaday ay dabaashi ku dhaxriday ayay yani saan camal wajiga biyaha ugu heysay ayuu yare dadawxan isla markii waa la ordenaatay xaf iyo go wala la soo orday waa la xiray baaritaana lagu bilaabay way in kartu waxay tiri aniga ma aanan dilin ilmaheega because waa jecelahay ana dhalay ilmaheega taas kowaad okay طبعاً أنا جيرا وحلو درين دكتورة متخصصين أو يعني مسكح ذين المهني وبين شيء جينين وحيابها سوكله دقاتير تحير هذا يس أنا عم جسوا وحوشي جايو مو أملاين إن إني وحبان يكجران تيدا كلان أنا جاير حسكيس أما س ذاكرة ديسو و strong واي واي في عندها هاي لكن إدهن enough ما أهن إن هو يدان كرجنو قف دمبيلة أو إلمه It's not the truth. A pint-sized star witness in a tragic case that has split a family. Do you like talking about this? Not so. It's the fate of his own mother in his very small hand. Enough, ma'am. Okay. hanu gaan marka hooyadii way inkartay tamaaman way inkartay waxay tiri no aniga ilmaheyga ma dilin tamam sahabe waxa rajayna ina ejeedin waayo koridorka ku duubaya qolka ilmaha jiifa saxda xanduubaya almuhim waxay tiri aniga ilmaheyga ma dilin
ilmihi yara oo wiilki yara oo AJ waxa la weydiiyay su'aalo badan uu ka jawaabay laakiin canugan 72 jeer ayaa 72 qof oo kala duwan ayaa interview ka qaaday oo dhahaya yani soo wuxuu dhacay hooyada geeskay joogtay no tilmaam nayel maxay canugan 72 kii jeerbo ويعني هذا لك اللي دون مرو يراد أني ما بأركي بهويدي وحاسمين إذا مر أسوقو يراد أني ما بجوجين بمش أو جيس كشيشة أو جاردن كأيامك يا راي مر يراد هويدي إن أو أنا بتسان From the family's most innocent and unlikely source. Adrian was playing like this, mom holding him on the door so she wouldn't scream. Why would he point the finger at you? I fully believe that my son was coached. And just saying what he said. mar oo dhaho een walaashay een cidna ku tuurine een antiska ama si xasharaadka mise ama jinaca daqsiga oo kale waxyaabahaas ninyinishka xayawaanada yaryar ayay ka kiliin gareynaysay biyaha kadib ayay ku dhacdo mar leeyahay mar wuxuu leeyahay maya hooyaday baa dib yacni canug yaraa hadaladiisii ismalahan okay Amanda lawyerkeedu wuxuu yiri canugan waa u jeedin 72 jeerba waxyaabo kala duwan ayuu sheegaya marka ilmahan waana 6 jeer waxa dhici karto in la xafisiyay oo lagu yiri waxaan dhahsan sheeg lagu yiri ayaa dhici karto markii dib loo raacay canuga yar AJ awoogi yaani gabadhan Amanda Lewis oo caruurtan dhashay sodogeed waay ma aha because at any any kiga abi ani sodogey way ilmeegan awoogu yahay soo ma saas amal anu gaayir AJ awoogi ayaa wuxuu qol kula jiray intii ambulance kan imaanayay oo gabadha yar lala orday dhaqtarka lagayna waxa dhan anu geey wuxuu la joogay oo AJ oo hadda hooyadii ku marqaati furaaya awoogi yaani sodoga Amanda markaas waxaa la ogaaday inuu sodogan iyo Amanda dab iyo gas ay isku yihiin oo sababta reerku ku burburayba duqaasi oo ka dambeeyay lawyerkii gabadhan oo hooyadan Amanda wuxuu yiri ama odaygaani wax u sheegay kasoo gudub daawaday yani taban maxkamaddu way diidantaa waxa soo dhan kadib waxa la sameeyay jihaas waxa jira ama si computer waxa jira dadka waxyaabaha lagu dhadejiyaa inta wadnaha farahan lugaha qofka waxba lagu wada dhadejinaya kadib su'aalaha la weydiinay su'aalahaas haday run tahay in computerkaas wuxuu leeyahay qofkaani run ku jawaabay haddu qofku been sheegana wuxuu dhahayaa qofkani been ayuu sheegay yani sida la sheegayo in materialkaas ama si waxas oo in computerkaasi boqolkiiba 98 run ayuu sheegay yani ma qaldamo natiijadiisu qaldan ma noqon karto Amanda marka jihaaskaas lagu xiray computer waxyaabaha computerada su'aasha oo true and false ka markii la weydiinayay wuxuu sheegay jihaaskii boqolkiiba boqol Amanda su'aalaha la weydiinayo inay run ugaaga jawaabayso nuqtadii labaad soo ma hadda waday okay intaas waxa noo dheer aanu gaan yaray maalinkii maxkamadda la keenay ayaa waxaa lagu yiri aawi hooyada dadka ma ka dhex garanaysa yani can you imagine asxaabe waxay ku qaadatay waqti canugan inuu hooyadii garto ku dhawaa 7 minute uu fiirinayay dadka hooyadii dadka ku dhex jirtaa oo dhawaa qofta idila maxkamadda la soo istaajinayo markuu hooyadii arkay isku ooyay kadib waxaa loo keenay mapka gurigooda oo waliba dabaashi exactly hooyada dhinacay taagneed walaashay dhinacay taagneed sidee hooyada samaysay maxkamaddii dhexdeedu mar wuxuu ka leeyahay walaashay waxay ka nadiifinaysaa xayawaanaadka yaryar biyaha korkooda mar wuxuu ku leeyahay wajiga ay hooyadaysan walaashay uga heysay okay maxkamaddu markaa waxay ku tiri Amanda qiro inaad gabadhaada yirtishid dishay adigu inaad gabadhaada yirtishid hadii aad qiratid kaliya waxaan kugu xukumeynaynaa 10 sano oo jeel ah okay taas ma mid kale waa soo maada wale waxay tiri Amanda aniga gabadheeda ma dilin waa jeclahay gabadheeda ma aan samaynina ma qiranay because hadii ay qirato dambigu waa ku sii weynaanale waxaa la dhihi karaa yes waa qirato waa ka hadaba adaa dishay jeelka hor u sii gal waa soo ma way dii waxay tiri no ma qiranay because aniga gabadheeda yar ma aan dilanin okay hodane maxkamaddu maxay gabadhaani marka ugu adkeynaysaa ay isweydin kartaa soo maaha waxay ugu adkeynaysaa waxa weeyaan gabadhan Amanda markay 17 jir ahayd ayaa waxay uur qaaday canug oo aabe lahayn ayaa uurkiisa qaaday ee canugii 17 jir yani waa gabadh yar hadda soo qaaday waa ilma aan aabe lahayn yani aabihii dhalay la ogeyn ayay dhashay markay dhashay canugii 2 sano marka uu noolaa canugiya
laba sano markuu u noolo canugu laba jir uu ahaa ayaa waxaa dhacday canugi yara inay booliska inta wacday 911 tiri ilmahaygii waa u qubiyey waan seexiyey ma dhaqaaqaayo kadib booliska imaadeen iyo ambalaanskii meydkii ilmihii yara oo hore ee uu la baaray la ogaaday inuu canugaani u dhintay neef ku dhagtay laakiin wax dil eh faylka ma ugu jirin laakiin waxa meesha yani maxkamaddu taas ayay ka dhigatay tiir oo waxay tiri maadaama canugii horena bilaa sabab uu iska dhintay canug taan yarne teeda kale canugta yar sawirkeeda kole waa ujeedin kadamaan amase jug yaroo madmadow ah ayaa gaaray oo wejiga ka gaaray okay waxaa dhici karta canugteen intay ku dhaceen dabaasha inay kuftay waxaa dhici karta ilaa waa canug xarbinayso rabtay inay biyaha kasoo baxday inay dhulka ku dhufsatay waa dhici karta daawada soo maahan soo maxkamaddu waxayba gabadhaan ku eedaynaysaa canug yaroo lix jir ee oo asagiiba 72 jeer kala hadlaayo ko labo canugtan jugtaan yare madaxa ka wejiga ka gaadhay buluugaanay naqatay labo tan saddexaadna canugii hore ee laba jirka ahay maadaamuu sabab la-aan u dhintay waxaa dhici karta canugaanne inaad adigu aad dishay oo bad jecleyn gabadhaada yar ayaa dhici karto sidii ayaa gabadhii waxaa loogu xukmiyey waxaa la xukmiyey weliba weliba xukunkeedu sorry xukunkeedu wuxuu qaatay keliya laba saacadood 2 hour keliya ayay qaadatay in la xukmiyo waxaana la xukmiyey 27-kii bishii February 2008-kii 2008 yacni bilooyin ayay socotay qisada maxkamadeynta iyo baaritaanadu waxaana lagu xukmiyey jeel abadi oo aysan kasoo bixi karin nolosheeda yacni rafcaan ma qaadan karto yacni dadka qaar waad aragteen crimeska aan inoo soo gudbiyo markay 10 sano 20 sano 30 sano ay xiran yihiin ayaa waxaa loo ogolaadaa in ay qaataan rafcaan laakiin amaanda waa loo diiday inay qaadato wax rafcaan ah nolosheeda inta ka dhiman waxay ku dhamaysanaysaa jeelkaas wiilkii yaraay AJ-na waxaa loo geeyey family oo dowladda family u geysay haddadana videoga duubaysa ku dhawaad 17 jir miya meelahaas waayen dhuhooya hadduu ka weyneen almuhim hooyadii marka la xiray 2008-kii bishii 2-aad ayaa waxay mar labaad ay qaadatay rafcaan 2010-kii bishii 11-aad ayay rafcaan qaadatay ay tiri qadiyadeeda mar labaad hala ii fiiriyo isla haddana waa laga diiday 2019-kii haddana rafcaan qaadatay in la dhegaysta xataa fursad waa loo diiday soo adiga daawada qisadaani say kula tahay aniga hodan ahaanteyda run ahaanti yacni qisadu sida ay tahay website-ku qoraayo haddii ay u dhacday kule xaqiiqada allahu aclam laakiin sida website-yadu qoraya youtube-yadu ay qoraya youtube-yada dad waxaa jiro by english kusoo documentary ahaan kusoo gudbiyo waa dhegaysaa website-yadana waa ka aqriya badana almuhim sida la wada sheegayo oo website walba uu ku heshiiyey haddii xaqiiqadu inay sidaan tahay saan wax u dhaceen haddii ay sidaan tahay gabadhaas waa la dulmiyey because canugu yar oo lix jir ah oo hadaladiisuba iskeenaynin oo kolba wuxuu raba iska sheegaya in qof bani aadamna noloshiisa jeel uu ugu dhamaysto may istaahlo bal adiga daawad ra'yigaagana muhiim ayuu ii yahay qaybta commentiga igula soo wadaag iyo wixii ra'yigaagana commentiga iigu sheeg su-aal haddaa qabtina ii reeb waa codsi please share gareeya like na saara subscribe tin waa istag channelkayna dhulkuu galay laakiin insha allah iska soo kici doonaa biidnillaahi alkariim waanu walaashin hodan intaan ka kulmayno xidigkaga tagaya fi amaanillah.